fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan muujada FM 89 magaartiis oo ku geedaaman jawhar iyo nabaaxigeeda. Online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com ayaad si toos ah nooga maqlaysaan. Waa habeen sabdi ay sii hoyanayso axad ayaa soo galaysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 3-da bisha 10-aad October sanada 2020. Qodobada barnaamijka aan idinku gooyno waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay dalkaasi Suudaan si uu halkaasi uga qayb galo munaasabad halka ka dhacaysa. Ra'iisul wasaare Roble oo ka hadlay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen dawladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Kulan Muqdisho loogu qabtay hay'adaha cadaaladda dalka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo kormeeray dugsi dhabaan uu la wareegay maamulka. Bulshada Qardho oo siyaabooyin kala duwan oo la dagaalamaya anyaxa ku habsaday beeraha halkaasi. Maamulka magaalada Hobyo oo ka waramay rag maanduriyaal ku isticmaala gudaha deegaano ka tirsan degmadaasi. Qaybo cusub oo lagu kordhiyay isbitaalka degmada Warsheeq ee Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo waxa nagu soo kordhaya dhageysa doonta saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Barnaamijka Daacad ayaa soo saaray saaxiibkay Abuukar Dhanka, farsamada ayuu ka qaabeynaya. Intaasi oo dhan aan ka hormarino wararka caalamka iyo Raage Xasan. Raage. Mahadsanid Cumar Yuusuf Cumar Guux. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas ku yeeshay kulankii 4-aad ee kalfadhiga 2-aad ee baarlamaanka. Ajantaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ansixinta muddada uu ku dhacayo kaarka xubinnimada ee baarlamaanka iyo ansixinta habraaca fasaxyada xildhibaanada oo horey la sheegay inuu buuq ugu jiray. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 6 xildhibaan, isla markaana waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Juba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha markaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalahnahay ee Suudaan iyo weliba kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaana casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabaddan waxa ay u soo dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leed wadaxaajoodyada nabadeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo jimcihii gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaas ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Madaxweyne Dani ayaa ilaa hadda Nairobi kula kulmay siyaasiin dhowr ah oo u hanqaltaagaya hanaanka dalka, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi. Siyaasiyiinta ku sugan halkaas waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, iyo siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dalka. Sidoo kale, wararka aan ka helayno Nairobi waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey uu halkaas kula kulmay qaar ka mid ah wakiilo ka socday dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Ciidamada amniga Galmudug oo isugu jira daraawiish, booliis iyo nabasugidda ayaa tagay deegaano hareeraha Hobyo ku yaala oo maalmihii la soo dhaafay shaqaaqooyin dhul la xiriira uu ka taagnaa. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaaray gootaas iyagoo u kuurgalayay sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale, ciidamada amniga ayaa howlgaladoodii magaalada Hobyo uu weli meeshiisii ka sii socdaa, halka dadweynaha Hobyo ay soo dhaweeyeen ciidamada amniga ee howlgallada ka wada Hobyo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Faransa 24 u sheegay inuusan ogolaan doonin in militariga Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha Kenya, isagoo beeniyey wararka sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiistay Kenya.
wargeyska New York Times ayaa bishii la soo dhaafay shaaciyay in militariga Mareykanka ay ogolaasho u raasanayaan in duqeymo cirka ah ka geystaan qaybo ka mid ah bariga Kenya, iyagoo ku beegsanaya kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dacwo ku soo oogtay 4 tuhmane oo loo haysto dilkii fanaan caan ahaa ee ka soo jeeda Itoobiya, taas oo kicisay mudaharaadyo ay ku dhinteen in ka badan 187 qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xeer ilaaliyaha guud. Dilka bishii Juun loo geystay fanaanka caanka ahaa isla markaana muusikiistaha ka ahaa dalka oo ay qadarin jireen qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya, ayaa rabshado maalmo socday ka qarxiyay magaalada Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromada. Dibadbaxyada kadib, in ka badan 9,000 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, dhaqdhaqaaqayaal iyo saxafiyiin ayaa la xiray, kuwaas waxaa ka mid ahaa maalqabeen caan ah oo xagga warbaahinta ah iyo siyaasiga mucaaradka Oromada Jawar Maxamed. Warkii caalamka ayaa intaas inooga eeg. Aan dib idinku celiya Cumar Yuusuf iyo xarunta Muqdisho. aad baad umahadsantahay raage. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu markaasi munaasabad uga qayb galaya gudaha dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalkaasi Suudaan ayaa gaaray magaalada Juba ee caasimadda dalkaasi Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha markaatiga ka heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalahan nahay ee Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi Suudaan ka dagaalamayay. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxay u soo dirtay Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodka nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay hirgelinaysaa daris wanaaga iyada oo ka qayb qaadanaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, wax wada qabsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sharaxaad ka bixiyay goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo sidoo kale heshiiskii Muqdisho ku dhaxmaray madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Marwa arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yiri sidan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee ugu dambeeyey heshiiskii 1-da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2020-ka ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2020-ka. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhaweyn waqtigii shirarka isdaba joogga ahaa ee guusha ku soo dhammaaday. Heshiiska hannaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland.
guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo guddiga xallinta khilaafaadka. Heshiiska hannaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo degaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, taasoo gogol xaar u ah in 2024-2025 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-2021, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumaddayda waxaan hoggaamin doonaa geeddi-socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumaddayda ee xilligan waa doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hannaanka doorashooyinka ee 2020-2021 si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ra-iisul wasaare Roble. Kulan lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay siyaasadda ama ilaalinta siyaasadda caruurta dalka. Siyaasaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka warramaya. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeedna in laga tixgeliyo loo baahan yahay. Waa caruurta iyo xuquuqdooda iyo sii loo ilaalin lahaa. Waxaad ogsoon tihiin caruur inay yihiin dad yaryaro oo hadda soo karaya oo jiilka soo socda noqon doono. Waxay u baahan yihiin in la baarbaariyo, wax la baro xaaladooda caafimaad iyo daryeelkooda laga qayb qaato, waxbarashadooda laga qayb qaato, si hadhow markay qaangaaraan ay u noqdaan caruur oo waxtar u leh dalka, baarbaarintoodana aada u wanaagsan tahay. Dastuurkeena wuu sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin, shuruucda kale dalku u yaalana way sheegayaan xuquuqda ay leeyihiin. Laakiin marmar waxaa dhacda caruurta in jihooyin kala duwan ay si qaldan ugu faa'iidaystaan, la baro maandooriyaal, la baro afkaar qaldan, kadibna khatar ay ku noqdaan mujtamac oo Soomaalida ka kooban tahay. Yacni taasi u dhacin waxaa loo baahan yahay marka qorshe in loo yeelo, shuruuc in loo yeelo, kadibna jidkii ugu habboonaa oo lagu baarbaarin lahaa laga soo bilaabo qoyskii caruurtaas ka imaadeen aabihii hooyadii, in caruurtaas sidii ugu wanaagsaneed loo baarbaariyo. Waxaa dhici karta caruurta marka in dembiya iyo faldembiyeed ay ku kacaan, laamaha ammaanka ay ka mid yihiin si ay dhiido oo halkana la fadhiido, iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadihii iyo usluubtiiba inay lug ku yeeshaan. Markaasaa loo baahan yahay marka in xaaladooda si gooni ah loo eego. Caruurta markii laga hadlayo darajooyin ayay kala leeyihiin, yacni wixii 14 ka yar
waa garan kartaan waa caruur aada u yaryar wixii 14 ka weyno ilaa 18 gaarayana waa marxalad oo ayadana qaangaarkii qeyb ka qaadanayo kadibna 18 qofka markuu gaaro arrintiisa waa ka duwan tahay shuruucdeena hore haddaad fiirisaan xeerka ciqaabta iyo sharciga da'yarta oo juvenile justice la yiraahdo oo aan leenahay waxay sheegayaan 14 ilaa 18 waxaaway da'yarta waxaaway baaristooda dembiyada iyo maxkamadaha horgeyntooda iyo xabsi ma aha laakiin waxaaway meel oo lagu dhaqan celinayo in la geeyo si cad ay ugu qoran tahayo habkii loo dhaqan celin lahaa ciddii dhaqan celin lahayd kulli waa ku qoran tahay marka sharcigaasna weli waa jiraa oo waa dhaqangal marka maadaama oo hadda ay soo baxday daahiradan oo caruurta in la askareeyo oo dagaalkii ay ka qeyb qaataan oo si dadban nimanka nabadiidka ay ugu faa'iidaystaan isi toosba caruurtaas gacanta dowladda markay soo galaan habkee loola tacaamulayaa waa arrin su-aal weyn oo meesha taagan hadda waxaana la fadhiyaa halkan wasaaradda gaashaandhigga oo ayada hormuudka ah ciidamada qalabka sida oo weliba xoogga dalka markii oo ay dagaalka lagu jiro iyo xaaladahaas oo kale caruur noocaas in gacanta ay ku dhigaan in laga yaabo iyo CID-dii booliskii oo ayagana si kala inay caruurtaas oo kale meelo kala duwan oo kale ay ka soo qabtaan laga yaabo iyo xeer ilaalintii oo ayadana hadhowdii faldembiyeedka marka lagu soo oogo ayagana arrintood si goone inay u eegaan laga yaaba marka su-aasha taagan yaa caruur ee yaa caruur ahayn da'dooda iyo qofkii muuqaalkiisi see lagu kala saaraya waa waxa loo yaqaano age verification yacni qofka da'diisa in la sugo yaa sugaya seena loo sugaya dabcan takhaatiirta baaritaan rasmi ahoo biological ay samayn karaanoo way ku ogaan karaan laakiin askarigan oo dagaalka ku jiro qofka noocaas soo qabta see uu u dhihi karaa qofkan waa qof caruur ah oo daryeel goonuu u baahan yahay markii la fiiriyo taasa waxay keentay in wasaaradaha ay ka wada shaqeeyaan khaasatan wasaaradda cadaaladda oo ayada hormuudka ah in waxa la yiraahdo sugidda da-da caruurta mas age verification manual mas SOP waxa la yiraahdo oo xeer nidaami ahaana in la sameeyo wax badan baa laga shaqeynayay waxaan u malaynayaa wasaaradaha dhan in lagala tashtay iyo wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedka iyo wasaaradda federaalka iyo hay-ooyinka kala khuseeya halkan fadhiyo wasaarooyinka marka kulankan waxaa laga hadli doonaa marka buuggaas la diyaariyey buuggaas oo markii la diyaariyo oo dhaqangal noqdo faa'iido u noqon karo hay-ooyinka kala duwan ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhig iyo ciidamada xoogga dalka CID-di iyo hoggaanka baarista xeer ilaalinta maxkamadaha iyo intii kale oo khusaysay ay ka mid yihiin ururada qareenada iyo legal aid-ga adii waxaaway kaalmo sharciyeedka hay-ooyinka ayagana ku shaqale inay isla ogaadaan taasna waxaa loola dan leeyahay un in caruurta markii lasoo qabto xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda maskaxa ahaan si fiican loo fiiriyo da-dooda la ogaado kadibna la marsiyo jidka sharciga sheegayo dabcan sharci waan leenahayo oo hadda sharciga dhaqangalka caruurta da-yarta ah oo aan ku shaqeyno waa sharciga da-yarta caruurta oo hadda dhaqangal ah
weli waxaa dib u eegis ku socda sharcigaas, weli golaha lama geynin dib u eegis ku socoto, laakiin intii sharcigaas ka dhaqangalayo sharcigii hore u jiray ayaa lagu dhaqmayaa iyo shuruucdii kale oo dalku u yaallo. Dhagacan celinta waa muhim, laga yaabaa dad da'doodi yartahay oo kale in lasoo qabto oo dhaqan celin oo waalid xaggiis ah iyo dembi ay galeenba in lasoo qabtaa laga yaaba, kadibna la geeyo xabsiga. Marka ciidamada asluubta marka xabsiga ilaaliyo waxaa looga baahan yahay ayagana in maaragtay daryeel khaasa ay siiyaan, fiiriyaan wixii oo sharcigu waafaqsan yahay. Haddii qofkii cunugii oo si qalad lagu keenay meesha qaldan ay ku buraarujiyaan hay-ooyinka ku shaqala sidii wasaaradda cadaaladda oo kormeerka ku leh xabsiyada iyo hay-ooyinka kala duwan oo xuquuqa caruurta u dooda si caruurta meesha ku jirta xuquuqdooda ay u helaan. Marka shirkan iyo shirarka lamid ee aada baan u bogaadinayaa, wasaaraddana aada baan ugu bogaadinayaa in shaqooyinka noocan ay sii wado, inkastoo marxalad wada guur ee la galahayo, hadda kala guur ma oranayo, wada guur ah la galahayo, waxaa loo baahan yahay shaqooyinka wasaarooyinka inay hakad gelin oo si fiican loo shaqeeyo. Siminaarka noocan oo kale uu socdo, shaqooyinkana oo shacabka loo qabanayo inay si fiican u socdaan. Marka kulligiin waa idin mahadcelinayaa, waxaan u malaynayaa waxaa la idin soo hordhigi doonaad ka doodi doontaan waxa shaqadiina maalmeedka nolol maalmeedkiina iyo shaqadiina la xiriira way. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad idinkana ka faa'iidaysan doontaan. Waa abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxay kormeer ku tageen dugsi dhabaan uu maamulka la wareegay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare ayaa warbixinta dheegaya. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyay dugsiga Horseed oo ay dhawaan la wareegeen maamulka. Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe Abuukar Macalin Xasan ayaa si wada jir ah kormeerka kadib ula hadlay warbaahinta. Kormeerkeenna ugu weyn u yahay manhajka inaa kontrol manhajka qaranka, annagoo og in dugsiga Horseed laga hirgeliyo, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino macalin kastaba meeshuu maray. Hadda hal bilaa soo moodnay, August furitaan ahayd, September waa dhammaatay. Macalin kastaba midmida u kontrolaynaa macalimiinta meesha uu marayo. Waxaan rabnaa teermka inuu kalabar dhammaado, teermka dambena buuggii dhammaado, si ardayga imtixaan loo qaado asoo buuggaas qaatay. Laga dilaa waxba loo qarnaa roosi yuliya imtixaan usoo diyaar garow. Wasaaradda mas-uuliyadeeda waa maqantay. Hawshaas oo manajka ah, waxaan u maleynaa maamule bisha shaarigii waa qaadin imtixaanka bilaha soo ma? Bilahaas natiijadiis inaan la soconno. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar. Waxaan rabnaa wixii naf iyo caqli iyo xoog aan leenahay iskuulkan inaan gelin. Bedelkeeda waxaan rabnaa marka inay kasoo baxday kasoo muuqato insha allah. Saaka yacni waxaan u malaynaa anigu ma joogin nasiib daro markii iskuulka ama loo furay inay wasaaraddu la wareegtay, oo yacni inputki laydin gelsho uu ka muuqdo, oo ardada magaalada joogto ay dhahaan iskuulka Horseed inaan dhigto waayay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar. Qaybii dhexe barnaamijka Caawaya Soomaaliya ayaa nasa soo garanay saaxiibayaal meel kasoo aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay 89 megahertz Jowhar iyo nabaaxigeeda ayaad naga dhagaysanaysaan. Online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsoomaali.com-na waad naga maqlaysaan saaxiibayaal. Markaan aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo raaga Xasan. Mahadsanid Umar Yuusuf Umar Guur. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas ku yeeshay kulankii afraad ee kalfadhiga labaad ee baarlamaanka. Ajantaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ansixinta muddada uu ku dhacayo kaarka xubinnimada ee baarlamaanka iyo ansixinta habraaca fasaxyada
xildhibaanada oo horey la sheegay inuu buuq ugu jiray. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 6 xildhibaan, isla markaana waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku xigeenkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Juba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha markhaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalahanahay ee Suudaan iyo weliba kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaana casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabaddan waxa ay u soo dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodyada nabadeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo jimcihii gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaas ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Madaxweyne Dani ayaa ilaa hadda Nairobi kula kulmay siyaasiin dhowr ah oo u hanqaltaagaya hanaanka dalka, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi. Siyaasiinta ku sugan halkaas waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, iyo siyaasiin horey xilal ugu soo qabtay dalka. Sidoo kale, wararka aan ka helayno Nairobi waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey uu halkaas kula kulmay qaar ka mid ah wakiilo ka socday dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Ciidamada amniga Galmudug oo isugu jira daraawiish, booliis iyo nabasugidda ayaa tagay deegaano hareeraha hobyo ku yaala oo maalmihii la soo dhaafay shaqaaqooyin dhul la xiriira uu ka taagnaa. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada hobyo iyo ku xigeenkiisa ayaa gaaray goobtaas iyagoo u kuurgalayay sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale, ciidamada amniga ayaa howlgalladoodii magaalada Hobyo uu weli meeshiisii ka sii socdaa, halka dadweynaha Hobyo ay soo dhaweeyeen ciidamada amniga ee howlgallada ka wada Hobyo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Faransa 24 u sheegay inuusan ogolaan doonin in militariga Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha Kenya, isagoo beeniyey wararka sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii la soo dhaafay shaaciyey in militariga Mareykanka ay ogolaansho u raasanayaan in duqeymo cirka ah ka geystaan qaybo ka mid ah bariga Kenya, iyagoo ku beegsanaya kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dacwo ku soo oogtay 4 tuhmane oo loo haysto dilkii fanaan caan ahaa ee ka soo jeeda Itoobiya, taas oo kicisay mudaharaadyo ay ku dhinteen in ka badan 187 qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xeer ilaaliyaha guud. Dilka bishii Juun loo geystay fanaanka caanka ahaa isla markaana muusikiistaha ka ahaa dalka oo ay qadarin jireen qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya ayaa rabshado maalmo socday ka qarxiyey magaalada Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromada. Dibadbaxyada kadib, in ka badan 9,000 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiin, dhaqdhaqaaqayaal iyo saxafiyiin ayaa la xiray, kuwaas waxaa ka mid ahaa maalqabeen caan ah oo xagga warbaahinta ah iyo siyaasiga mucaaradka Oromada Jawar Maxamed. Warkii caalamka ayaa intaas inooga eg. Aan dib idinku celiya Cumar Yuusuf iyo xarunta Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay raage. Aad baad umahadsan tahay Abuukar. Bulshada qaranka ayaa siyaabooyin kala duwan waxay ula dagaalamayaan ayax beerahooda ku habsaday, kaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dalag ay halkaas ku beerteen. Cabdicaziis Haykal ayaa warbixinta neegaya. Iyadoo ay taagan tahay dhibaatada ayaxa uu ku hayo
dhulbeed baaxadiisa ballaaran tahay oo ku yaala duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. waxaan ula tacaalnay xoog ayaanu isticmaalnay annagoo marna baryayna ilaahay baa damayno. waa injineer Saciid Ducaale oo ka sheekeynaya sida ay ula tacaalayaan anyaxa, maadaama halkaasi weli aysan gaarin howlaha lagu buufinayo anyaxa. waxaan ula tacaalnay xoog ayaanu isticmaalnay annagoo marna baryayna ilaahay baa damayno oo qeyrinayno Allahu Akbar leh marna ilaahu naga saaridaga awooddaada iskaleho xayawaankan keenay anu awooddaydu intaasi tahay leh katibna markii hore awalan maalmo horuna soo weeraray waxaan iskaga kicinay isagoo yar intaan ka yar sixnigan hadda weerkaana qaxayno qarqaraacayno markii uu fuulay dhirta waaweynka ah oo sida geedkan liinta ah oo kale oo hadda uu kan suli wuuna haystaa oo waa bahal cadow ah oo laanta markuu laantan fuulo aminka ayuu wuxuu ka dhigayaa wax qalalan oo sida dhirta halkaas oo geedka murukiga ah oo kale ah oo marka waxaan waa wax awood leh waana wax badatay oo iska haadayo adiga iyo geedka iyo kuba qarinayo jiq kaa dhigaya mowt. hay-adda qarmada midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha ayaa sheegay in duulaanka anyaxan uu yahay kii ugu xumaa ee abid lagu arko waddamada Afrika. maxamed muuse, iskuduwaha wasaaradda deegaanka, ayaa sheegay in buufinta anyaxa meelo ka mid ah Puntland ay ka dhigneen in la cirib tiray. ranaynaa filnaanshaha ummadda iyo baahida loo qabo waxqabad iyo awoodda wasaaraddu ma ahan mid isu dheelitiran. run ahaantii shaqaalaha wasaaraddu aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaa ka xoog badan waxyeelada uu ku hayo anyaxu ee deegaanada, iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka deegaan ee gobollada kale ee Soomaaliya ay qabaan baa waxaa ku sii darantay. waxaan oran karaa haddeer maanta anyaxa jooga anyax duulaan aan noo yimi lama oran karo. kani waa mid aafo ah. waxaana leeyahay hadday shacab yihiin iyo haddii maamul uu yahay intuba inay awooddooda meesha uu joogo colku waxaa habboon in meeshiisa loogu tago ee aan la sugin ee la isugu tago meelaha uu joogo. dhibaatada anyaxa u geystay ayaa laga dareemay meelo fara badan oo ka mid ah qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. cabdicasiis cabdiraxmaan xasan, cabdicasiis haykal, raadiyo Hay-Televisity, magaalada Muqdisho. aad baad u mahadsantahay haykal. maamulka magaalada Hobyo ayaa ka warbixiyey ciidamo halkaasi gaaray isagoona dhanka kale sheegay in magaalada ay ku soo kordheen dadka isticmaala maandooriyaha. maxamuud daacad ayaa warbixintan eegaya. maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahiyey ciidamo iskugu jira daraawiish iyo nisa galmudug oo gaaray gudaha magaaladaasi. gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in ciidamada ay u yimaadeen xalinta khilaafada ka taagnaa magaalada xeebeedka ee Hobyo. waxaa dhanka kale uu shaaciyey in magaalada ay ku soo bateen dad isticmaala mukhaadaraadka siduu hadalka ku dhigay gudoomiyuhu. ka jawaabistiisii dadkii dembiyada galay eedahana loo haysto soo qabashadooda. dhibaatada ugu daran oo ay u soo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababa ay waxaan dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad sida khamriga, xashiishada iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dad isticmaala ay dhib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. muddooyinka dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaadda cishaha inaan loo soo bixi karin, salaadda subaxna aan la soo aadi karin sababo dad balwad, daraag, khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yaacay, ka kelimay deegaane laga xaalufiyey oo howlo ay ka qabatay galmudug, halkaan ay u noqotay bays ay ku dhuumaalaystaan ayagoo ku tuhmaaya awood yari inay ka jirto. laakiin nasiibulaag waxaan illahay uga mahadcelinayaa maanta in awood ahaan ay dareemeen dareemina doonaan waxa ay samaynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto. maxamuud daacad, raadiyo Televisionka City, Muqdisho. aad baad u mahadsantahay daacad. qaybo cusub ayaa lagu kordhiyey isbitaalka deegaanka Warsheeq. qaybo cusub ayaa lagu kordhiyey isbitaalka degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa dhagaxdhiga. mar kale cabdicasiis haykal ayaa warbixintan eegaya. qaybo cusub ayaa lagu soo kordhinayaa isbitaalka daryeelka bulshada ee degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe. xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha deegaanka Warsheeq ayaa sida wadjir ah u dhagaxdhigay
qaybta cusub ee cisbitaalka lagu kordhinayo Dr. Awais Sheikh Haji maamulka cisbitaalka gudoomiyaha gobolka Ahmed Meere Makaraan iyo xildhibaanada Miina Xasan Shambis ayaa ka hadlay muhiimada qaybtan cusub ee howlaha cisbitaalka ay kamid yihiin cudurada maaragtay respiratory tract infection-ka diarrhea kamid ah anemia kamid ah malaria kamid ah cuduradaas oo dhan ma aragtay waa ka jiraan isbitaalka xilliga ay afar ku aan inta ugu badan okay xilligan waxaan soo gaaray arkayna cuduro misles la yiraado oo jadeeca ah oo waayahan tab aad fara u haynay iyo dhaawacyadii meel walba ka yimaadaan ama ka yimaadaan warshiq galiya wax lagu maqabtay ama ka yimaadaan aldeer dhulkan ilaa iyo maarta xamar inta ilaa raagacay ee dhulkan wax galaayo dhan in maarta hadana amaanta joogna isbitaalka derbigiisa la wareejiyay deedkiisi maadaama isbitaalku baad badan uu soo galaayo isbitaalkana uu yahay isbitaalka kaliya oo degmada Warshiiq ee intaas soo tuulo hoos yimaado maarta loogu adeego marka Ilaahay noo fududeeyo inta dhiman aniga oo kamida xildhibaanada qaranka aniga oo kamida dadka ka soo jeeda deegaanka waxaan leeyahay waa farxad waana bogaadinayaa waxaana ballan qaadayaa wixii oo awoodeyda oo karaankayga inaan ka geysto sida ay ku suurtagali lahayd darbigan inuu dhismo sida ugu dhaqsi badan howlaha u dhimanay isbitaalka in loo dhameystiro Cabdi Cisaykal Radio iyo Televisionka City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Cabdi Aziz qabihi dambe barnaamijka yaan isla soo gaarnay saaxiibyaal inta aanu soo gabagabeyn mar kale wararka caalamka Mahasaynd Umar Yusuf Umar Guu xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas ku yeeshay kulankii afraad ee kalfadhiga labaad ee baarlamaanka. Ajantaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ansixinta muddada uu ku dhacayo kaarka xubinimada ee baarlamaanka iyo ansixinta abraaca fasaxyada xildhibaanada oo horey la sheegay inuu buuq ugu jiray. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 60 xildhibaan isla markaana waxaa shir gudoomiyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Juba ee caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha marqaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhaxeeya dawladda aan walaalahay ee Suudaan iyo waliba kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dawladda Suudaanta Koonfureed ayaana casuumad rasmi ah oo ku saabsan munaasabaddan waxa ay u soo dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leed wada xaajoodyada nabadeed madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo jamcihii gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaas ka bilaabay kulamo siyaasadeed madaxweyne Dani ayaa ilaa hadda Nairobi kula kulmay siyaasiin dhowr ah oo u hanqaltaagaya hanaanka dalka kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi siyaasiinta ku sugan halkaas waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo siyaasiin horey xilal ugu soo qabtay dalka sidoo kale wararkan ka helayno Nairobi waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyay uu halkaas kula kulmay qaar ka mid ah wakiilo ka socday dalalka danaya arrimaha Soomaaliya ciidamada amniga Galmudug oo isugu jira daraawiish booliis iyo naba sugida ayaa tagay deegaano hareeraha Hobyo ku yaala oo maalmihii la soo dhaafay shaqaaqooyin dhul la xiriira uu ka taagnaa gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada Hobyo iyo ku xigeenkiisa ayaa gaaray gootaas iyagoo u kuurgalayay sida ay wax u dhaceen sidoo kale ciidamada amniga ayaa howlgaladoodii magaalada Hobyo uu weli meeshiisii ka sii socdaa halka dadweynaha Hobyo ay soo dhaweeyeen ciidamada amniga ee howlgalada ka wada Hobyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Faransa 24
u sheegay inuusan ogolaan doonin in militariga Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha Kenya, isagoo beeniyey wararka sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii la soo dhaafay shaaciyay in militariga Mareykanka ay ogolaansho u raasanayaan in duqeymo cirka ah ka geystaan qaybo ka mid ah bariga Kenya, iyagoo ku beegsanaya kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dacwo ku soo oogtay afar tuhmane oo loo haysto dilkii fanaan caan ahaa ee ka soo jeeda Itoobiya, taas oo kicisay mudaharaadyo ay ku dhinteen in ka badan 187 qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xeer ilaaliyaha guud. Dilka bishii Juun loo geystay fanaanka caanka ahaa isla markaana muusikiistaha ka ahaa dalka oo ay qadarin jireen qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya ayaa rabshado maalmo socday ka qarxiyay magaalada Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromada. Dibadbaxyada kadib, in ka badan 9,000 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, dhaqdhaqaaqayaal iyo saxafiyiin ayaa la xiray, kuwaas waxaa ka mid ahaa maalqabeen caan ah oo xagga warbaahinta ah iyo siyaasiga mucaaradka Oromada Jawar Maxamed. Warkii caalamka ayaa intaas inooga eg. Aan dib idinku celiya Cumar Yuusuf iyo xarunta Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay raage gudaana waa inagee taa saaxiibayaal barnaamijkii caawa iyo Soomaaliya oo uu soo saaray daacad. Anigoo Cumar Guuxaan halkan idinkaga soo jeedinayay Raage Xasanna wararka caalamka inoo akhrinayay. Dhanka farsamada Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yara ayaa ka qaabinayay Isuudiyaha Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.